maxaa ka taqaanaa dhulka? waa maxay sababta aysan dadku u noolaan karin meerayaasha kale? jawaabaha u faahfaahsan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalka dhexdiisa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan akhyaarta ku xihan channelkeena Axmed Daaruqudni ku soo dhawaada muuqaal cusub. dhulku waa meesha kaliya ee aadamuhu ku noolaan karo. sababta ayaana ah inuu dhulku haysto gaasaska ay dadku u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd oxygen, nitrogen, carbon dioxide iyo kuwa kaleba. dhulka waxaa ku hareeraysan 5 goobood oo kala ah troposphere, stratosphere, thermosphere, mesosphere iyo exosphere. troposphere waa goobaabinta koowaad, micnaheeduna waa goobaabinta isbeddelka oo loola jeedo isbeddelka cimilada. goobaabintan waa midaynu ku noolahay, waana midda keliya aan ku noolaan karno, maxaa yeelay middan ay iskugu yimaadaan gaasaska ay dadku qaataan dhammaantood. waxayna ka kooban tahay 72% nitrogen, 21% oxygen, iyo 21% oxygen iyo 1% oo kuwa kale ah. goobaabintan waa mid ay daruuruhu biyaha ka keenaan. goobaabintan ayaa ku dhammaata 20 kilomitir oo xagga sare ah. stratosphere waa goobaabinta ama lakabka labaad. stratos micnaheedu waa lakab, sphere micnaheedu waa goobaabin. goobaabintan ayaa ah meesha ay diyaaraduhu maraan. mar walba aad kor socotid gaasasku waa ay yaraanayaan. goobaabintan waxaa ku dhex yaala lakabka lagu magacaabo ozone. ozone waxaa lasoo ogaaday sanadii 1913. ozone hawadeedu waa hawo qasan, kumana suurtagelaysa inaad ku neefsato. lakabka ozone wuxuu dadka ka ilaaliyaa ilayska cadceedda. nooluhu ma noolaan karaan lakabkan la'aantiis, maxaa yeelay hadduusan jiri lahayn cadceeddu waa ay gubi lahayd. ozone ayaa haysta O3, taas oo uu kaga hortago falaaraha cadceedda, balse CFC lagu sii daayo lakabkan ayaa sababtay inay daciifto awooddiisa. qoraal laga soo saaray UN-ka sannadan waxaa la sheegay in sanadkan CFC ugu badnaa lagu sii daayay ozonka, isna waxay sababaysaa dhibaato aad u weyn. mesosphere waa goobaabinta saddexaad, micnaheeduna waa goobada dhexe. goobaabintan cimiladeedu waa qabow, waxayna hoos u dhacdaa 90 digrii. goobaabintan ayaa muhiimadeedu u weyn ah inay naga ilaaliso dhagaxyo kulul oo ka imaada xagga qorraxda. thermosphere waa goobaabinta afaraad. goobaabintan ayaa khaas ku ah satellite-ka iyo dayax-gacmeedyada. thermosphere ayaa leh qayb hoose oo lagu magacaabo ionosphere. ionosphere ayaa qani ku ah enerjiga ama korontada ay ku shaqeeyaan raadiyo. xilliyada qaarna waxay ku daysaa hawada kalooro qurux badan oo soo jiidanaya. exosphere waa goobaabinta shanaad, waana goobaabinta ugu dambeysa. goobaabintan ayaa dhulku jirta 500 kilomitir oo xagga sare ah. heerkulka goobaabintan ayaa gaara 500 ilaa 1500 oo digrii. hawada ayaa ka samaysan helium iyo hydrogen. intaas ayaynu u egtahay muuqaalkeennii maantay. intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamida waxaan idinkaga tegay. assalaamu calaykum.